السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفما تاما فرحان للوان اكسان يبرواقا يعني دين رجينا يا ولاها شرفت لي ملك استاد جوكتان وحي نقصوا بضانا يسوالها لحرير قويسك لكن داسك قارمرك يا اركانا يدبسانا يا سن لكن ووحفا اكتسا ونلوشينا يا قويساتك انا مالك استاكا دعيا وينوبها نهاينا نكبر عرق سنانو sababaha inuu soo gudbinaynaana markasta waxa weeyaan arintan in laga fogaado qalaad u ballaaran ayaa waayadan dambe waxay ka soo cusboonaanayaan lamaanaheena qoysaskeena iyo dadka xataa wada sheekaysiga iyo shukaansiga ku jira inay qaladaad waaweyn iyo faawlo waaweyn xilliyadan dambe ay ku tallaabsanayaan haweenaydani waxay tiri nin ayaanu isqabnay kadib ninkii waa furay warqadii baan ka qaatay muddo ayaanu kala maqnayn ninkii ayaanu markaas aanu is aragnay weliba waxa uu igu yimid ay tiri gurigii uu igu furay oo caruurtaydii aan ku haysto oo muddo badanina ay ka soo wareegtay markii uu furay warqadana aan ka qaatay kadib wuxuu yidhi warqadaasuna been bay ahayd aan kuu qoray oo aniga ayaa waxa iska malmaluuqay markii aan ku furayna isla markiiba waa ku soo ceshaday xaaskaygii baa tahay shaydaanka iska naar ayuu igu yidhi bay tiri anigana si ay wax iga noqdeen garan maayo ma hadalkiisa ayaa meeli jaray ma wax kale ayaa iga sii noqday ninkii waxaan u ogolaaday inaanu gogol aanu iskugu nimaadno oo uu gogol ila sameeyo oo ila galmoodo waxay tiri muddo ayuu sidii igu imanayay oo wixii aanu wada wadnay oo habeen kasta naagtiisi aan u ahaa kadibna waa iga tegay oo wax biila iyo wax masruufa waa ii soo diri waayey markii aan ku yidhi waar maxaa kugu dhacay soodigii qabay maxaad wax iigu soo diri weyday ee aynu isku noqonnay ee aad igu tiri waan ku soo ceshaday wuxuu yidhi naa markaa waa qaldamay oo shaydaan ayaa iga xoog batay kuma qabo habeenada aan kula joogayna waa isqaban kari waaye dembigeenna allaha dhaafo iminkana naa kale ayaan guursaday waanad iga furanta oo warqadaada waa haysataaye sidaas iyo macasalaama waa arrin xanuunkeeda tiilaanyadeeda iyo dhibteeda leh waana qalad ballaadhan oo labadaba ka dhacay se laakiin haweenaydu waxaa ilaahay ina siiyey maskax iyo garaad iyo garashaa aynu wax ku kala garanno ilaahay u laabta labadiinuba dembi ayaad gasheen isaguna waabu bareedhay adigana wax iska dhalanteeda ayaad ku hadashay oo markaas ama moogaran ha kaa noqoto ama ha kaa noqoto adiga ku dhaadu inaad bareedhe ina dembiga ilaahay aad dembi dhaaf weydiisataan culimadaad u soo bandhigto dibna aanad qaladaadka noocaasa aanad ugu dhicin ayaynu haweenayda u sheegaynaa sidoo kale waxaynu qisadan ula wadaagaynaa bulshada in arrimaha noocan ay ka taxadaraan oo weliba haweenku ay aada isku ilaaliyaan xilliyada raggu ay waxyaabaha noocaasa ula imanayaan oo laga yaabo ninkani in isagu qaldan yahayba qaladka u bareedhay dembiga u bareedhay wuxoo dhan usoo bareedhay adigu laakiin waa inaad ahaataa qof isqaban kara oo qofka meel iska saari kara intaas ayaynu kusoo ururaynaaye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.